gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliya Yuusuf Ismaaciil Cali way weheliyaan ilaa iyo xubnaha sare oo ka tirsan gudiga cadaaladda ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa maanta socdaal hawleed ku yimid xarunta gobolka Saaxil ee Berbera gudoomiyaha iyo xubnaha kale la socday ayaa waxa ay isla maanta ay magaalada Berbera ku dhageysteen dacwado ciqaab oo ay lamid ka mid ay dil yihiin kaasi oo sheegay in ujeedada socdaalkoodu ay ahayd dhageysiga dacwadaha iyo weliba kormeer shaqo ay ku eegeen howlaha wasaaradda cadaaladda ee guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka dalka jamhuuriyadda Soomaaliland gudoomiyaha iyo xubnaha la socda oo sheegay maanta inay kasoo kiciteen xarunta gobolka Tagdheer ee Burco ayaa mar aan weydiinay bur waxa ay kala kulmaysay barkooda dadweyne dhageysanayay iyo soo dhaweynta oo la kulanay wixii cadaalad ahayd dad aan ka furanay oo noo duceeyay tacab hadday tahay mid waqti iyo mid dhaqaalaba. Waa markii ugu horreysay gudoomiyaha maxkamadda sare iyo xubno sarsare oo la socdaan si ay sanadkan cusub ay ku maraan gobollada iyo degmooyinka dalka jamhuuriyadda Soomaaliya iyagoo ujeedadu ay tahay dhageysiga dacwadaha taasi oo si weyn u soo jiidatay dadka ku nool gobollada iyo degmooyinka dalka jamhuuriyadda Soomaaliland oo hore maxkamadaha sare ugu imaan jireen. Cabdisalaam Xariir.